lataliyaha gaarka ee wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha ayaa arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda somaliland mudane ambassador cabdikariin cabdi aadan mudane ambassador cabdikariin cabdi aadan iyo sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka mahdi cismaan ayaa si wada jir ah qada sharaf ugu sameeyey marwaraaqiya ismaaciil oo ah maayarka mid ka mida degmooyinka magaalada london ee caasimadda boqortooyada waddanka ingiriiska ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay lataliyaha gaarka ee wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee somaliland ambassador cabdikariin cabdi aadan waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo mahadnaq iyo sidoo kale soo dhoweyn isugu jira. Waxaa maanta ii sharafay inaan ku soo dhoweeyo magaalada Hargeysa maayar raqiya maxamed ismaaciil ciigeex oo kala horena inoogu timid iyadoo debi jimeera maantana iyadoo runtii ka wakiil ah boqortooyada ingiriiska oo xildhibaan ah in Islington isla markaana ah maayarka degmada Islington oo inantii ugu horreysay Soomaaliland amba Soomaaliyeed ee noqota maayar waddanka Ingiriiska iyo xildhibaanba aada iyo aada baan kugu soo dhaweynaa jamhuuriyadda Soomaaliland waddankaaga hooyo runtii wax qaali weeyaan maanta maaragtay ay noo tahay reer Soomaaliland imaatinka timid mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhagow waddankaaga runtii maayar raaqiya. Sidoo kalena marwaraaqiya Ismaaciil oo ah maayar ka mid ah degmooyinka magaalada london ee caasimadda waddanka ingiriiska ayaa si ballaaran ugu mahad celisay mas-uuliyiinta qada sharafta uu sameeyey. Caasimaddan maanta ay ii fidiyeen aan aada ugu faraxsanahay anagoo Hargeysa joognaa aan Hargeysana magaaladan u dhashay tahay aan aada u garanaya dariiqyadan oo anoo caruuriba aan marmari jiray runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay siduu waddankeennu runtii nabadgelyo u leeyahay iyo siduu weliba u leeyahay in horumar iyo cimiladeedan dee quruxda badan wax caalamka dee weliba organic ah la heli kara maaha. Marka wasiirka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa caasimaddan aad ii fidisay, ilaahayna khayra kaa siiyo insha allah. Wasiirada iyo golayaasha iyo madaxweynahana waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan qiimo loo qaayle, waayo sida fiican ay waddankeena ku wadaan insha allah. Waxaan u malaynayaa inay Soomaaliland geeska Afrika ay siyaasadiisa qabsan doonto sida ku socota midada yar iyo dhalinyaradeena weliba kasoo baxday wasiiradeenu ah. Marka taana waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha insha allahna Soomaaliland meel aan joognaba qaran iyo qaranka iyo dibaddaba runtii waxaan ku boorinayaa waddankeena wax loo dhigtaa ma jiro. Jirto in wada baasaboor haysana haddana waxaan wadanahay jinsiyadeenu wada Soomaaliland waddamadan joognana kolay kolaybada weyn tilmaamanahay, laakiin Soomaaliland maanta yaa iga yaqaana de Soomaaliland baanahay waa la yaqaanaa. Marka taasa runtii aan wax allaali wax loo dhiga caalamka jirin. Marka aan xasuusano waddankeeni daldal baa inaga dambeeya, dad baa inaga dambeeya, mas-uuliyad baa ina saaran, aan isbaraarujino. Gabagabadii wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Mahdi Ismaaciil oo madashaasi soo afmeeray ayaa ugu horreyntii soo dhaweeyey marwaraaqiya Ismaaciil. Sidoo kalena waxa uu qurba joogta Soomaaliland ee ku maqan waddanka dibaddiisa ugu baaqay inay yimaadaan isla markaasina ay soo booqdaan waddankooda hooyo, waxaana uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland dadaallo kala duwan ugu jirto sidii ay uga hortegi lahayd cudurka COVID-19. Aad iyo aad baan u faraxsanahay raaqiya, aqbaladaad naga aqbashay inaan ku casuuno. Sabtidana waxaan jecelay inaan wasaaradda ku geeyo ood indhahaaga ku soo aragto. Waxa weeyaan coronaviruskii dowladdeennu aada iyo aada bay uga soo jeedaa wacyigeedu. Waxaanu samaynay karantiinooyin fara badan, waxaanu kareynaa aqallo haddii Ilaahay bay inaguma keeno wax la kaysaska lagu isolate gareeyo. Muxuu ahaa treenina badan baanu inamadii siinay oo ay ku eegayaan kuna diagnos garayn karaan maxay ahayd cudurka. Maxay ahayd in waxaanu diyaarinay ambalaasyo aanu ku daadgurayno, waxaanu weliba u samaynay oonu haynaa dharkii ay gashan lahaayeen oo dhan. Waxa weeyaan full equipped and well trained weeyaan maxay ahayd shaqaalaheena aanu u diyaarinay maxay ahayd coronaviruska. Ilaahayna waxaanu ka baryaynay inaanu inooba keeninba. So far wax kaysa oo aanu haynaana ma jirto, laakiin waxaan u baahanahay maxay ahayd in mucaawimada dibadda iyo gudahaba dadka reer Soomaaliland
aydeenu waliba xilkiisa iska xil saaro maanta ma aha maalin qabiil maanta ma aha maalin xisbi maanta ma aha maalin aynu iskala qaadqaadno maanta uliya diirkeed baynu waxaynu u noqonaynaa sidaynu isku garab taagi lahayn xukuumaddeenna laynu madaxweynuhu waad ogtoo waxaanu ka amar qaadanayna nabiyuhu wasaaradda caafimaadka waa culays uu na saaray waa mas-uuliyad uu na saaray annagana waxay noo tahay guul iyo magac iyo sharaf ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu nagu soo xilin arrinka ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu nooba keeninba xariirka wasaaradda telefishinka star magaalada Hargeysa.